isticmaalka adeega social media oo ah mid dunida si weyn looga isticmaalo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa la dareemaya horumar ballaaran oo cidii sameysay ama abuurtay adeegyadani ay ku soo kordhinayaan hayeeshe horumarkaasi iyo isbeddelkaasi casriga ah ee adeegyadaasi loo sameeyay waxa ay saameyn kala duwan ku leeyihiin dadyoga kala duwan ee bulshada Soomaalida gaar ahaan bulshada Soomaaliland oo laga yaabo in dadka qaar kood ay siyaabo qaldan u isticmaalaan hadaba adeega loo yaqaan TikTok waa mid ka mid ah adeegyada social media ee dhawaan la sameeyay ama la abuuray adeegan ayaa ah mid bulshada Soomaaliland saameyn weyn ku yeeshay isla markaasina dhibaato ku ah dhaqanka diinta iyo nolosha qofka bini'aadamka ah ayaaba in waxyaabaha qaar kood ay yihiin kuwa dunuub soo jiidi kara isla markaasina ah in laga waantoobo adeegan ayaa waxa uu ka mid yahay adeegyada loo isticmaalo muuqaalka iyo codka isla markaasina isku bedela amaba isu eegaysiiya cod iyo muuqaal aan islahayn tani waxa ay keentaa in bulsho fara badan ay codad kala duwan u isticmaalaan qaab ka duwan qaabkii ay ahaayeen